Wa alaykum assalam. Welcome, welcome, welcome. Welcome to be exact. Welcome. Hot topic, Ikram Abdurrahman. Indeed. We're branching out, we're branching out. Yeah. Spreading our wings. Wayno saasay no wa. Adunki ba de. Adunki wa so muso ko mino inta mule kan ba de. Yeah. Meel walba in khuseysay wax walba. Waan ka qaaday producer gacalo. Welcome. Adar Usman, marhaba habo. Oh, so kind. I love hearing that. Habo. I love that. Fatih, I can't wait to see you in London, inshallah. Oh, Ayane, thank you. Father Moy, I love you too, Javier. Allah Abtigay, oh, Abtigay is here. JB, I love you, Abti. So good to see you. I miss you. Thank you, Ayane. Oh, role model, let me hear one screen that guy. In the other gua, hello, Richard Rasamal. Yeah, in the other gua, Rasamal. Yeah, was scary in that Kayo. And Alhamdulillah, Rabbil Alameen. I don't claim to be an expert on anything. Yeah, Salamat Hachi. Oh, Gelo, thank you. Yo, Lotus Flower. You're awake, Havo. Oh yes, thank you. I try to be. Waxa weeyaan was kan dad kayo, waxa weeyaan I am not an expert on anything. Laakiin waxa weeyaan I have maskax sida inaan baa waxa weeyaan berdweed aan Soomaalihay waxa weeyaan Alla fadhiyay maxaan jiclaan lahaa maskaxdaadu inay in gudaheeda la galo. Yeah, waxba saa uga soo daadan lahaa. Marka maskaxdayda yari. I like it. I'm curious. I'm curious. I'm curious. I'm curious. I'm curious. That's the only thing that's going for me. Nothing else. Yeah. And you know, the other thing that's going for me, I can. Waxaan ilaahay siiyay awoodda anigoon ku jeclayn. I don't hate anybody. Cidna ma nabci, maba nabcaadaba. I never hate anyone. Laakiin waxa ilaahay siiyay awoodda anigoon ku jeclayn, anigoo mabda'aaga ka soo horjeeda, haddana dhankaaga aan arki karayo, aan dareemi karayo, oo weliba haddaa mararka qaarkood ay suurtagal tahay inaan kugu heeliyo, ay suurtagal tahay inaan kugu raaco, yaa? Ay suurtagal tahay inaan kaa celiyo. Awoodaas ilaahay siiyay. And I'm so grateful. I'm so grateful. Anyway, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytan rajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Havarir ayana afshir wahi tira. I can't wait to see you in England. The adun kima khatar baba lugu chira. Ya Allah ino sahalu. Yeah, I can't wait to come either. Wallahi, I can't wait to come to Europe, many parts in Europe, inshallah, bin Allah kareem. Haday tahay dhowr meelood oo England ah, haday tahay Sweden, inshallah, Finland, many parts, inshallah. And anyway, let's get to our program. Very interesting. Maanta kan waa Soomaali ki horan kaga hadlay isagoo English yara gaabano ee wanigi soo galiyay. I don't know inaad daawateen. And I'm surprised because I don't have a lot of non-Somali followers here, maybe few, you know, maka, and that's why I want to share my ideas. Channel kaygi kale, by the way, English kahana wan kicinaya inshallah. And lakin food you love ayan kaga hadlaya, ka food you love, that's it. And Ari UK Kali, muirid, gil, Ari UK Kali, wani mana ya, inshallah. Inshallah, bin Allah kareem. Marka, I really want channel kam haraba, un falanqayntayi, hawluhayi, uhaayinan, inan kuddayu, barnaamich English, mid Somalia. And, dead door showing kina way sosa landal kayaga, oh, haal kuwa bariga dhe,
وحبها سواس وعلى سلاو سو جوحية مركا it's a good time in إلهي وحن دم لا وح ليقول يا رح حكى I was summoned in مكاي مكاي يوم مدينة ما دا I was summoned in a very short period of time maybe to kind of life كيجينا بانديو and to recourse yeah وحياة بكل دون وكله وأنا كيف كريه مدونر in finally كنا قاعدون anyway let's talk about أيان إمسا دعوتي debate كي يذا إيو debate نما it wasn't really a debate it was more like and I don't know it wasn't it was more like in an interview individually by interview grene say and gabadhu and labadooda isku may siideen dood toosi ma dhaxmarin laakin the same I'm a similar question say mid kasto goonidiisa weydiinaysay and marka and in mudawan arkay maxamed xijaabo aad ugu hadla arinta and ayaan and iyo dhawr muslim oo ex muslims dhawr qof oo kale ex muslima laakin iyada aad buu uga hadli jiray and she's from waqf soqray anyway marka you know I've watched several debates between her and other muslims oftentimes that can swear ex muslims ka horta waxyaabahan kaga yaabay waxay tahay waa dadka kaliya diintii ay ka baxeen iyo dadkoodii cadow hor la u sameeya yeah hata anybody ba diinta ka bixi kara ka bax waxa it's between diintan allah subhanahu wa ta'ala isaga yiri ana diintayda ilaashanaya wax caawimo diintan inooga baahantay ma jirto the only way diintan u caawin karta waxa weeyaan aan ka hayn baan leeyahay aan ka hayn to live your best life in aad adigu ku noolaatid oo noqotid qofka ugu wanaagsan ee aad taqaanid ya oo cid walba adduunka aad aragtid ay kaa dhexarkaan the beauty of islam intaa ma samayn kartaa haddaad intaa samayn kartid as the only thing islam kaaga baahan yahay wax kaloo islam kaaga baahan yahay ma jirto guri kasta isagaa gelaya meel kasta isagaa tagaya ilaahay baa diintan the allah the creator of the ultimate the infinite allah subxaanahu wa tacaala isagaa ilaashanaya I don't understand waxa markuu qof diinta ka baxo looga dhigo inay we take it personal horta haddaynu muslimiinta nahay waxaynu ka dhignaa and personal baynu ka dhignaa oo waxaynu ka dhignaa sidii inay inaga inaga tageen ama dhaawac inoo geysteen diintii ilaah iyagaa dhib isu geystay haddaad if you really believe in islam haddaad adigu islam rumaysan tahay oo ay daacad kaa tahay islaamnimadu waxaad ogtahay qofkaasi isagu inuu dhibaato isu geystay ya marka isagaaba isdhaawacay qofkaasi isaga gacantiisa isku gowracay maxaad adigu waxaa kaganba just leave them alone adigu isla jihaad adaa jihaad isugu filan ya and waa run qof baa xuso qoray ubax cali she's mixing cultural problems how exactly wasaan ugu hadlay culture iyo diin bay isku khaldaysaa absolutely culture iyo diin bay isku khaldaysaa and it's easy for a lot of people inay culture iyo diin isku khaldaan aniga iyagan idinla hadlaya culturekay diintu way iskaga khaldanaan jirtay waan kaga hadlay fiidiyaha and I know a lot of hablo soomaaliyeed haddaynu runta sheegayna weyade dumar badan oo soomaaliyeed iyo xataa hablo muslimoo kaleba oo aan sheekaysanay depending on culture-ka ay ka yimaadeen culture dhaqankay ka yimaadeen dhaqanka dhaqanada sideen oo kale sida carabtoo kale iyo keenoo kale ee adag ee comparative-ka ee markii horeba diintuba u soo degtay inay iyaga correct garayso yeah because idinkii ogaayo gabdhihii nolosha lagu aasi jiray dad dumarka sida loo dhibi jiray maaragtay sida la haybsooca qabyaalada qashinka wixii ooli jiray wixii diintu kasoo degtay oo dhan waxyaabahaasoo dhan aan waxaan qabaa often times weli meelaheen meelo badanoo wadamada muslimiinta inay weli laga baractis gareeyo I know dad baa soo badiyoona gaalada way baractis gareysa war iyaga halkaa iska dhig we're talking about muslims adigo already clear waxa lagu siiyey road map ayaa lagu siiyey ya waxa iyagu khaldeen faraha ka qaad iyo waxa dadka kale khaldayaan speak for yourself adigu iska hadal adigu waxaad haysataa waxa lagu siiyey wada cad baa lagu siiyey clear ah hebelbo waa ka leexdee ana maxayga marka waa sidii iyagaba there was always islam mar walba islaam uun baa jiray
دين تاني مركا دادكو يرهدان مركا يترادو يدو وكال عدر when Muhammad صلى الله عليه وسلم founded Islam, Muhammad wasn't the founder of Islam صلى الله عليه وسلم. The message never changed. It was the same messages, the same message, I mean, different prophets. It never changed. Yeah? Yes, Muhammad صلى الله عليه وسلم had the last prophet. Humanity or the law sodray. Yet the luqaddiwa isbedashay lugu sodray. This time around. And, lakin marwal ba Islam umbuha. There was always Islam. And marka, anu han garan waaya oo aan ka yaaba often times muslimiin badan oo jacal debate ka ayaa doonata iyada oo raadsata si gaar ah u raadsada arab ba jirta dumar iyo niman bale pakistaniin ba jirta en muxuu aha dumar iyo niman bale hindi ba jirta dumar iyo niman bale oo ex group kan ex muslims ku ciidaas iyo xamar ka say ka badan yihiin ya oo group right wing muxuu aha ideology haysta oo iyo kuwa la yidhaahdo Zionist groups-ka iyo dadda muslimiinta nacab bay la xidheeno mushahar bay ku qaataan marka qofku naftiisii iyo qiimihiisii iibiyey yeah speaking selling yourself to the devil marka dambe waxay noqonaysaa a matter of survival gabadhan waa tii la baacsanayay ee ilaa Yurub laga soo baacsaday ee ninkii ay filmka la dhigtay Van Gogh la dilay ee dad bay gacanta u gashay markaa baqdintii ku yidhi was mistress dad bay gacanta u gashay markaa nafla caarigii annagaa ku ilaalinaynaa adigu noogu dadaal inaad muslimiinta xaq xagato oo caydo oo tirahda diintan anigaa ka yimid diintani waa masiibo dadkanina waa cadow ya marka that's it once aad qolkaa gashid saad uga soo baxda way adag tahay waayo xataa waa lagu dili karaa inta lagu dilaa la odhanaya kuwii baacsanaya baa dilay naftu wax ka macaan and believe me I'm not making any excuses for her yeah and Allah is taking care of everyone exactly yeah ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku doonayo markiiba ee khalda soo nafta kama qaadi karo ma haligi karo de ilaahay maynu shaqadiisa u deynu maxaynu shookaanta ugu haysanaa yeah and waxa weeyaan qofka bini aadankaahi inta uu nool yahay horta way u furan tahay toobaddu I know dad baa oranaya mar haddaad islaam ka baxdo toobadi kuma furna islaamka horta dad badanoo waxaa jira islaamnimada ku dhashay ee aan dooran markaad doorato way ka powerfulsan tahay oo ka qurux badan tahay oo ka fududdahay oo ka dhinac walba uga wanaagsan tahay markaad iskaa u doorato adigu ead tidhaahdo diintani waa diintaan doortay naftayda waa halkan maaragtay waa dawgii aan mari lahaa way ka duwan tahay marka inta lagugu dhalo aad deetana you just follow sidii foodstabskii sidii albaqray noo sheegtay maaragtay the israelites ay yidhaahdeen miyaanu ka leexan karaynaa aabahay aabayaasha iyo awowayaasha iyo diimihii ay haysteen iyo dawgii ay haysteen ya marka dad waxaa jira muslimnimo ku dhashay muslim aynu moodayno laakiin really in their heart of hearts aan muslim ahayn ya inkastoo qofku ilaa uu isagu ku yidhaahdo muslim ma yihid adigu ilaa caalmulqeyb ma tihido waajib ma lihid inaad tidhaahdo waa qofkaasi muslim maaha it's not your job ya waka kuwii nici jiray waa kuwa bilaabmay intellectual defending ayaan intellectual conversation dad baan garan sida loo yeesho ya oo aan personal attack iyo dhibaatada iyo xagxagashada aan dhaafi karin I'm not defending anybody I'm stating my opinion ya marka waxa weeyaan wax waxay tiri she's not the first and she's not the last absolutely qofkii ugu horreeyay diinta islaamka ka baxna noqon mayso kii ugu dambeeyey ee diinta islaamka ka baxna noqon mayso laakiin haddana toobaddu way furan tahay dad baa odhanaya maya ilaahay waxa weeyaan you don't know ilaahay wuxuu samayn doono ha ku dambaabin you don't know ilaahay wuxuu samayn doono cumar bin khadaab iyo khaalid bin waliid yaa kaga adkaa nacaybka diinta islaamka iyo rasuulka siday u nabcaayeen khaalid bin waliid radi allahu tacaala canha labadaba Khalid bin Walid dagaalkii Uxud ee Xamse iyo lagu dilay asxaabta badan ee lagu weygareeyay asxaabta
ninkii masiibada ku dhigay muslimiinta soo isaga maaha ya esas efta ula, the greatest fighter in the history of humanity. Hamza was just as great. Yeah? Lakin Khalid bin Walid, clearly. Umar bin Khattab was amazing. They all were. They all were. And lakin Khalid bin Walid, they clearly was just amazing. And haddana way nago dadki ilahay markii dambe intay muslimeen diinta halkay ka qaateen iyo halkay gaadsiyeen. Yeah? He was the commander of that battle, Uhud, exactly. Ha. Saga commander kaha of that battle, Khalid bin Walid. May Khalid bin Walid ma hain ki commander kaha. I think the commander was Abu Salman Miuha, Abu Sufyan. It was Abu Sufyan, I think. But he was the Khalid bin Walid, I think. Sasan Slayer. Don't hold me to it. I don't want to look Google at that way. And because we could anyway adigu ala kul xaal kaahi waxa laga yaaba markii hore waa suufta gal inaana markii hore diintan dawe ku dhalatay aanay ba fahansaneen aanay jiclayn markii dambena meelo khaldan ay la gashay you never know nolosheedu halka ay ku dambayn doonto yeah why are you sympathizing with her I'm not sympathizing with anyone I'm having an intelligent ma da iska xag xagan maayo anigu qofna I'm having a broad conversation yeah wa run miya dogta adigu halkay ku dambayn doonto no I don't agree with her in fact none of her books man akhrin I don't like ayan yeah lakin at the same time you seem so oh yeah where we go lakin at the same time qofna halka uu ku dambayn doono waru mahayno ilaahay baa uu qof waliba halka uu ku dambayn doono waxa ka muhiimsan in iyada la daba socdo qof waliba isagu inuu jihaad isla galo ya waxa kaloo aan doonayo inaan ka hadlo why iyada si gaar loogu sii dhigan yahay waxa ex muslim diinta ayay ceebeeyay ee xagxagtay waa iyada sida gaarka loogu sii dhigan yahay marmar waxaan salaadaa maybe qofkuna marka la xagxagtay qofku jilbuhu sii aastaayo uu sii ya and why iyada sida gaarka marmarka qaar I cannot get over waxa weeyaan marmarka qaarkood could be this is just a broad question that inay tahay naag madow oo terrible thing ka sheegtay diinta islaamka yes terrible thing but she's not the only one terrible thing iyo waxyaaba foolfool xun diinta islaamka ka sheegay ya marka suurtagal ma tahay in why maxaad qiimo aanay lahayn maxaad ugu yeelaysaa because dad baa jira weligoodba no matter what dadka ay la hadlaysaa iyadu iyo dadka wataa diinta islaamka waxay u badan tahay inaanay hadday doonaan weligoodba soo gelin inaanay diinta dad baan weligoodba no matter what you do they will never see you kuma arkayaan wax walboo tiraahdana uma muuqanayaan sida haddeerta kuwa halkan moodaya inaan iyada u hiilinayo because anunbay waxay iska kaydhi xarkaan inaan mar walba waa feminist waa hadday doonto dee muslimaaha waxay dee shubi jireen marka no mara sidaan u hadlo mar walba wax weyaan wax kalaa u cad meel kalaa u cad ya and marka why iyada sida gaarkaa loogu sii xagxagtaa ya ille she's not the only one hadday keligeed ahaan lahayd ya keligeed ahaan lahayd yes hal xagxagto batteriya keligeed obviously dhulka lagu jiido caroon say anigu cidnaha la dilo dadka qaar baa soo qoreeyay naagta waa in la dilaa waay maxay kuu samaynaysaa micno sideeya ayay kuu samaynaysaa qof bini aadana lifekiisa inaad qaadatid ma ilaahay baa tahay adu ilaahay baa waxna dila waxna nooleeye who the hell are you ya Oh, they also Islam anyone that says bad things about Islam. Yeah, they also Islam. They invite a lot of people that say bad things about Islam. But usually, hatta dadkaas waxad mooddaa inay isleeyihiin konfinskareeya. Dadka konfinskareeya Islam nimada. And they're usually much gentler. Way uga qabow yihiin, way uga degan yihiin. Marka, I don't know. Marka qaarkood waynu aragno, the same thing. dumarka si gaara ba aniga annagaygii ilaahayna noogyahay annaguna halkaas soo fadhina annagu xijaabka iga xidhan bay maalin walba nagu yidhahdaan because waan hadlay how dare you speak naag baa tahay weeye maxaad u hadlaysaa
kale markay ku waayaan weenay diinta sida iyagu leeyihiin qol yar oo qadmuno ayagu leeyihiin weenay ka isku dayanay ka saaraan diintan cidna kama saari kartaan cidna ma soo gelin kartaan allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu samayn doono war uma haysaan malihi sidaa bikas ayaan baan u hiilinayaa ayaan she made her bed iyadaa sariirteedii samaystay iyadaana ku hurda cid walba laakiin ilaahay subxaana wa tacaala isagaa la xisaabtamaya isagaana diintiisa yidhi anigaa ilaashanaya yaa laakiin idinku ha ku dadaalina kuwii diinta ku jira inaad diinta ka saartaan oo habeen iyo maalin baxsanaya naagtii hadashaba yaa naagtii hadashaba khaasatan yaa waxaan kaloo arkayay xataa wiilal tiktok lagu baxsanayo leeyay just because waa feminine feminine xoogaa sida yaraysiin yidhaahdaan khaniisiin baa tihiin oo le khaniis ma yihiin oo leeya khaniis baa tahay waxaa loo soo qorayo dadka sidaa u hadlaya xaggee adiga muslimnima kuu soo martay marka aad qof soo taagan oo muslimna aada leedahay muslima tihid xaggee adiga muslimnima kuu soo martay marka qof aad dusha ka saaraysid waxaanu ahayn oo aad leedahay khaniis baa tahay oo kuleeyahay mayhi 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 waa kaa kii doqonka ahaa ee odhan jiray starting a gender war kuma balow garaynayo gender war dagaal nimanka iyo dumarka baad bilaabaysaa no runtaan kuu sheegayaa dulaystow runta ayaan kuu sheegayaayo waxa weeyaan ma handalgarayn kartid naag intelligent ah oo iska kaa celin karta si walba yaa aftahanimo iskaga kaa celin karta aqoon iskaga kaa celin karta muruq iskaga kaa celin karta yes and I said it muruq haddaan anigii adigu cidla iska heli lahayn sabaaxad baan kaala daali lahaa dulaystow yaa because waxa weeyaan ma lihid the capability iyo caqliga aad qof si caadiya ula doodi kartid adiga oo aan isku dayin inaad manipulate garayso oo tobiga ka leexiso qofka yaa marka anyway and these are questions anigu aan isweydiinayo the same way aan always su-aala idin weydiiyo what do you think ma si gaaraba iyadu kuwa kale ee maaragtay ciidda ka badan ee diinta islaamka caaya ee muslimiinta neceb ma si gaaray uga duwan tahay iyadu islaamnimadii ka baxay yaa mise si gaarabaa loo sii qanjeerinayaa innaga oo aan difaacaynin iyada waxay samaysay ilaahay subxaana wa tacaala qof lagu daayay dee wax ka weyni ma jira ilaahay isagaa kala xisaabtamaya laakiin xoogaa in yaroo biasnimaah oo kalena ma idinla tahay inay meesha kusii jirto oo si gaara iyada loo sii baacsanayo how dare you speak adoo naag ah oo weliba naag madow ah oo weliba soomaaliyada yeah I said it weliba soomaaliyada because marar badan dadka carabta iyo xataa dadkan kale inaga yara cascasi diinta way inaga xigsadaan ma beentay baa taasi inay isku dayaan sida nimanku isugu dayaan naagaha inay diinta ka xigsadaan yaa sida nimanku isugu dayaan diinta inay dumarka ka xigsadaan ayaa reeraha inaga yara diirka casina isugu dayaan inay diinta inaga xigsadaan dadka madmadow diinta ka xigsadaan for example waxaad arkaysaa waxaan asxaab lahay the riffords dad riffordsa oo maaragtay diinta kusoo noqday ille qof kastaaba muslimu ku dhashay markii horeya oo fitradu qof kasta qalbigiisa way fadhidaaya that's why we call them dadka qaarna waxay dhahdaan converts qaarna waxay yidhahdaan nacam kuwii isbedelay conference qaarna waxay yidhahdaan referts referts-kana moorsaxa way soo noqdeen weeye marka waxaan labada dhinacba caddaan iyo madowba waan aqaanaa madowgu intaa way cabanayaan masaajidadii baa laga xigsadaa meel kastaa laga xigsadaa kuwa maaragtay referts-ka ah hadiyo jeer kuwa caddaanka waa loo furfuran yahay waa lasoo dhaweeyaa waxa weeyaan waa laysku dayaa in iyaga maaragtay la xigsado yaa in gabdho la siiyo in maaragtay gabdhaha in la guursado you know all that stuff in si aanay diinta uga noqonin ama uga bixin bikas depression baa dadka marka hore ku dhaca because so many things ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi you can't expect us to give you islam and not test you yaa intaanu islaamnimo ku siino dee aanu ku itixaami weyno dee isku heli maysa marka had iyo jeer dadku marka ay soo galaan diinta
والله اتحان باكو بلا مهر له because الله سبحانه وتعالى حوسمي وحوين they're like a child أو كله yeah قفها دير نشيء أو كله سينكودي all their دم بيجودي أو دن لقى مسحاي وحي هرودن fresh start مركا اتحان كي رسمي جا هذا حد كوب بلا ميا قارب شقين كودي لوس كريا قارب غور كودي مص definitely and وحول بده وحول باك كله ده تقويس كودي ده كي أي شعلين everything pin to a corner أو كله مارك تيا يا يا الغوبين كريا and marka dadka qaar ba markay xamili waayaan oo rabadaantii soo dhawdahay oo maaragtay so many things cidna aanay haysan dadka qaar ba marka stagnation ku dhaca laba wax ba dhaca ama stagnation ba ku dhaca oo in mudah day dooraan they sink into depression iyo haddii oo qaar badani way saaxigay keenan ama and ama qaar ba waxa jira dib uga noqdaba diintii ya or the brusher iyo maartay cid bay kala and marka had iyo jeer masaajidada maartay and arabta iyo pakistaniinta iyo maartay hindida iyo ay haystaan iyaga la masaajida waayeen oo mansion soo achieve bay haystaan dadka cadaanka sida loo soo dhaweeyo wadiyaabaysa dadka refugees ka mid ugaana inta badan wal turkiya geeska algeliya ya I'm not saying it's every case but it happens a lot marka bias waxan ee xashadani waa wax jira ya waa wax jira waxa suurtagalba naadigu I don't know qalbigooda kuma jiro laakiin I just feel like qaar just as bad as she is ah links baan halkan idin soo hoos dhigi doonaa oo sidaas oo kale buugaagu qoray horrific things said about Islam iyo the leaders of Islam mark ayaa haddana aan sidaa loo baxsan marka anyway and but what I do kind of 2 cents skin a cup here Mohammed hijab and he didn't have to you know other insult career or personal life care the gallo because in the intellectual world yeah and waxa weeyaan usually dadku they stay above the fray waxa la yiraahdo nacam personally sumata kareen ideas ka yeah fikr kala la dagaalama qofka fikirkiisa ayaa la dhaysa gareya sa lo kala local dadia oo mid loo atagreya and certainly Mohammed Hijab is brilliant he can do that uma baahna de and laakiin iyada wax moodaysay si gaara inuu sidii ay wali muslim tahay ayuu ula hadlayay oo deetara ay abcd samaysay diintii baa ka baxday waxay doontay samayn kartaa who cares waxay samayso it's between iyada iyo the creator keda at the end of the day walla la xisaabtamaya laakiin and naam I think haga wuu iska dhaawacay haga yeah they hate us oh qof baa yiri oh I mean hate I think is a very strong word laakiin I think yes debate ku weynay iyadu laakiin sida ay mar walba ugu eegtay dadka kale inay iyadu debate ka weyntay dooda inay weyntay bay dad badan la eekataa because iyadu psychological game no way yar ciyaaraysayo and qoraxna way soo daba fariisatay weird lighting the lighting was terrible yeah and okiyala madawna way soo xiratay si aan indheeda loo arkin yeah marka and that's form of psychological intimidation aadna way u taahda I don't know waxay u taahda always ma tolma asmay qabtaa ma qaan always waxay u hadashaa oo weegtay qof daalan oo maaragtay dhibaateysan oo maaragtay diif iyo diihal ka muuqdo I react that she was playing the victim well she plays the game I don't understand yeah that could what sort of qof ba soo qoray she's playing the victim and marka ala kul he always wins debates anigu waxa uu soo xusuusiyay in a way and المحوها ذات في مقعية دوان الله وهذه يتشير أحمد الله يرحم الراحمين the famous Indian debater أحمد لدال دال إيسو صحة أحمد مرحبا ينا قحت ديرة and أحمد ديداد yes thank you أحمد ديداد yeah I loved him oh he was so amazing
أحمد ديداد بيسوح سوسيا لكن أحمد ديداد وحو لها amazing sense of humor إلو كون حريصو يا amazing sense of humor أو ضد كساسو كلا دادين شري ولكن حجاب أنا حجاب is very young وانير he's very young I think he's maybe 30 out there he's a child as brilliant as he is إساقو he's like a gladiator وحو جعله إنو كدر دريا ضدكا أو ماركتي and almost the stature كيس إيو وحيسو مقا وإنتمريد قرأيو in many ways but I don't think that's necessarily needed he just needed to sit back relax and حبن حبن نو كلا قادة دو ديدي هل كاسو بيكو كلا دادان لحي ديداد الله he was so amazing I just love أحمد ديداد إلو جنة دي هل كيو سر هيسي كو غير رب غيو anyway خير إيو بداران إذي رجينا يا هل كاسان إذي كتك يا let's have broader intellectual conversations مر مر كار كودو نافسن دو ليست إيو قوين يا وحيابها دون كنعيا أينو كشيء كيسان مرر بدن أنا قلنا ما صوب نديك دونا and محوها Somalis have your say يا عد كدت كنا وان صوب ذا إن شاء الله وماركتي أنا قل حربائنا صوب نديكو إسكوري تشيو دتكو أي يو ماركتي فكر كود اللي بتان وان صوب ذا حديلا هيد موان سو سعدا كودي وإحنا وان سيدا لابد سامري لو اللي قال لي لاي وان صوب ذا وان صوب ذا أبل كي أبل باول سويا تلافك كي قاعد سوبر قالي قام يندوري أنا طورة إستقر ربع I wanna make the yeah I'm being cheap I don't wanna buy a new phone or a new EV وحربا إنان كا تلفن عصب عن هايستايو أن أبل ID لوني أي فران لكن any day will suffer يا تي لحد I love you خير يا برادر أنا نيرتشينيا please leave a comment thank you so much نبدأ and if you're not a subscriber think about it not subscribe grace it I love you take care